محكمة سرية الصومالي لان يا مانتا حكم دي لكو حكم تايلا افر قعان كو ديقلي او كو حدنا حبسيقا دحي مقالة دبرعو كو اسيو الله شاقيني هرو دي لان الى افر لنو قلي قدوميها محكمة سرية دلكن جمهورية الصومالي لان يوسف اسماعيل علي واي بربر تاقيهين قريا قانوك السعودة محكمة سرية قرصوركي عدالي دا قرن كان صومالي لان ayaa go'aankaasi laga gaaray gacan ku dhiglayaashaasi kaga dhawaaqay maxkamadda raacfaanka ee gobolka Togdha isagoo gudoomiyaha maxkamadda sare xubin xubin kiiskiisa u sharaxay iyo waxyaabaha ay u xuqsadeen waxay ku xuqultay maagabdu waxay diiday asbaabtii rafcaanka ee rafcaan lahaa iyo qareenkiisa iyadoo ofiiskay ka jeediyeen maxkamadda horteeda waxay ogolaatay jawaabintii xabiiska xeeraarinta iyadoo ofiiska ay ka jeediyeen maxkamadda horteeda waxaa la ayiday xukunadii maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee ku xukumay adeegsanaha dib toogashada ilaa inta uu ka dhimanayo xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta waa taariikhda 18 bishii afraad 2012 maxkamaduna waa xiran waxaa la diiday asbaabta rafcaan lahaa cali axmed maxamuud ee uu soo qortay 12kii bishii 10aad 2011 iyo dood afeedkiisa uu ka jeediyey maxkamadda horteeda waxaa la ogolaaday jawaab celinta xafiiska xeeraalinta guud ee ku taariikh xasan koobkoodii bishii 12aad 2011 iyo doodii uu ka jeediyey maxkamadda horteeda waxaa la yidhi xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ee lambarkiisu yahay MRGTDDL 2016 ee soo baxay 3-8 oo lagu xukumay dafcaanlaha diil toogasha ah waxaa lagu dhawaaqay xukunkan maanta waa taariikhda 18-8 maxkamaduna waa xirantay waxay ayiday maxkamaddu xukunkii maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ee simadiisu ahaa MRHTBDDL 57-2011 ee soo baxay 3-8 waxay maxkamaddu dib toogashada ku xukuntay jacaybiible cali cabdi saama ina caasha cumar maxkamaddu horteeda waxay ogolaatay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 4-7-2011 iyadoo lafeedkii ku-xigeenka xeeraaryaha guud ee gobolka Togdheer ka jeediyey maxkamadda waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ee simadiisu yahay MRGDDL 2014-2011 ee soo baxay 6-6-2011 waxay maxkamaddu ku xukuntay sare waxay maxkamadda sare ku xukuntay iyadoo cusqanaysa qodobka 422 iyo qodobada 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadaha qur-aanka kariimka 478 suuratu baqara waxay dil toogashada ku xukuntay yacan ku dhiigle cabdillaahi ismaaciil xayd ina faadumo cali waxaana maxkamaddu xukunkan ku dhawaaqday maanta waa taariikhda 4-2012 maxkamaddu waa xilantay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Burco kuwaasi u kurgalaya xaaladda xabsiyada iyo maxkamadaha gobolka Togdheer gaar ahaan cadaaladda waxaanu gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan Umar uu waramayay TV-ga qaranka Somalilan uu sawir wacan ka bixiyey maxkamadaha gobolka Togdheer Sabri TV-ga qaranka Somalilan Burco.